dadkii xooluhu way ka dhammaadeen waxayna xilligan halgan ugu jiraan sidii ay u gaari lahaayeen meel ay iyagu naftooda ugu noolaadaan cunno iyo caafimaadna ay ka helaan. Halkani waa gobolka Mudug, ilaa 150 qoys oo xoolahoodii ku waayay abaarta ka jirta gobolka kuna soo xarooday kaabamka barakacayaasha ee duleedka Gaalkacyo ayaa la gaarsiiyay deeq raashin oo ay soo arurisheen dadka muxsiniinta ah ee ay wax sadaqaysta iyagoona deeqdan soo mariyay maamulka degmada Gaalkacyo. Waxaan halkan ku wada jiraynaa raashinkan ka soo ururinay dadka masaakiinta, dadka muxsiniinta, dadka wanaagga jecel aan ka soo ururinay raashinkaas. Waxa weeye suuqan ka soo ururinay raashinkaas aan u soo ururinay dad tabaaleysan oo abaaleysan oo abaartii soo barakacsay oo xoolahoodii soo dhammaadeen oo ku xalaysan magaalada geesaheeda. Raashinkaas waxa weeye anagu hantidaan soo ururinay, hay-ad wax kaba aanaan soo qaadin, dowladna wax kaba aanaan soo qaadin, cid kalena wax kaba aanaan soo qaadin. Waxa ka soo qaadnay dadka masaakiinta, dadka muxsiniinta oo walaaga jecel oo khayrka jecel oo dadka ummadooda u gargaaraysaan ka soo qaadnay. Waxaan ka qaadnay qof wax haysta, waxaana u qaadaynaa qof aan waxba haysan oo baahan. Waxaan ku wareejinaynaa dadkii guddigii loo soo xilsaaray ee degmada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda baan raashinkan ku wareejinaynaa. Waxaana rabaa dadka wanaagga jecel oo khayrka badan inay ka qayb qaataan sidii ummadda loogu gargaari lahaa. Waxaanahay oday ka mid a odayaasha guddiga abaaraha gobolka Mudug. Dadka ku nool Mudug dhammaantiis waxay ka qayb qaataan abaaraha. Waxaan idinka filaynay dadka dhagahala inaad wax maqashiisaan, dadka indhahalana inaad wax tustaan. ilaahay baa wax tusi kara, waxna maqashiin kara, laakiin nuxurku waxa weeye dadaal badan inaad samaysa. Culimada guddiga abaaraha iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa la wareegay deeqdan si ay u gaarsiiyaan dadka abaartu ay saameysay ee xilligan kusoo xarooday kaamamka duleedka Gaalkacyo. Xogeenka duqa degmada Gaalkacyo Farxaan Cabdi Gaafa ayaa u mahad celiyay dhammaan dadkii ka qayb qaatay waxtarka dadka abaartu ay saameysay ee xilligan kusoo xarooday kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka Gaalkacyo. Waxaan leeyahay guddiga abaaraha gobolka Mudug waa mahadsan yihiin oo nagu wareejiyey 150 qoys oo raashinkooda oo ay ugu talagaleen dadka tabaaleysan ee xoolihii ay kasoo dhammaadeen ee biyo la'aanta iyo abaarta iyo raashin la'aanta iyo hoy la'aanta hayso. Ayagu waa ku mahadsan yihiin, intii bixisayna ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo. Dhanka kalena duqa ayaa baaq u diray qurbo joogta dalku inay kaalin ka qaataan waxtarka dadkooda abaartu xilligan ay saameysay. Waxaan kaloo la dardaarmaynaa jaaliyadaha u dhashay dadka kan iyo dadka wax haysto oo muslimiinta ah dhammaantood inay soo garab istaagaan dadka dhibaataysan. Faanoola fari kama qodna, weli dhibaatadii way la daalaa dhacayaan. Intaana 150 qoysna ma gaadho dadka aan u wadno degmada Gaalkacyo kusoo barakacay oo ilaa iyo ka yimi reserve area iyo deegaanada Puntland oo dhan. Waxaanu dadka muslimiinta ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan wanaaggaas oo ay sadaqaystaan xoolahooda. Annaguna waxaan bilaabi doonaa hadii ilaahay imika degmo ahaan contribution iyo dhaqaale aruurin iyo ka qayb qaadasho ka degmo ahaan ah. Dadka xaafadaha degan Gaalkacyoodna waxaan ugu baaqaynaa in ay santarada furaan oo ay dharka geeyaan oo ay raashin geysa qofkii awooda oo qofkii awooda u geeyo lacag oo qofkii awooda dhar u geeyo. Wax kasta aa geysa sadaqa kuu noqonaysa, hor ilaahay baad ka helaysaa, maalinta qiyaamaad helaysaa. Billaahi tawfiiq. Qaar ka mid ah dadkii deeqda la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyay gargaarka dadkooda u fidiyaan xilligan adag ee ay ku jiraan xoolahoodiina ay ka dhammaadeen. Waxaan noo mahad celinaynaa walaalaha iyaga loo gurmaday oo abaaraha iyo baahida iyo oonka iyo ciridda iyo dhaxanta nagala soo diriiray. Baan noo mahad celinaynaa iyo dowladdana siisay iyo ciidamada iyada iyo walaalaha iyo oo dhan dhammaantood alxamdu alshukru. Iyagana allaha kaalmeeye guddiga abaaraha walaalaha iyaga noo gurmaday oo noo istaagay oo wax kastaba noo keenay. Sidaan haddeer weli aan ugu baahannahay cirid iyo oon iyo gaajo iyo rafaad waa kaanu ugu nimid. Waxaanu hambalyeynaynaa dowladda Puntland gaar ahaan Gaalkacyo maamulkeeda iyo gosolka deegaanka waxay u gargaareen dadkii masaakiinta ahaa oo deganaa Taalacad. Allaha sharfo shaalilaha dibadda iyo kuwa gudaha oo lacagta iska arushay guddiga abaaraha. Waxaan ugu taagulaynaynaa ducada aad iyo aad u qiimaha badan. ilaahay wax gargaara, allah u gargaaro dadka masaakiinta meesha yeelna, ilaahay ha u gargaaro.
وحين نو كيني ودادكا مساكين تاو عسيي الله كفرحيو لان كبعد وحان نو همناين عاويان أباران نهلي حالي هو نقدم مادين دادكين عقيم هكوشي وحان ندورينا ورالها يوم هاد علينا حرارة وحين نفسو ديزان وحان نرسيي وحان ندورينا ورالها يوم يا وحي حلقته مسلم وإله يلان يا وحى رغوة نوصى بريقة أو سنة طاريقة ونوما العلينة ميدكا مدح اللي بعنا دا قولاها ديغان كدق مدى قال كعيوها يا شيغي إن ديقضو أي كسوا دي حلي عدق تدكونا باهاي أي وقبعان عنتال لسو قارسيو بلسا أي سن كافين كرينو كليا أيو يري باهيها تدكا عن عبارتو ساميسا يا قبعان حلقان ما داعب حوليو أي كونو لايين أي دافين in dadka ilgaar lagu fiiriyo ee muxuu ay tahay waxa weeye muxuu ay tahay dadkan waa baahan yahay ee waxaanina wax u tarahaya ma aha walaalaha iyo waxaan ka codsanayna inay caawinta ay caawiyeen ay la taagnaadaan ajir iyo xasanad bay ka helayaan meel ka haboon oo ay waxaas ku bixin lahayn ma jirto waxaan ku soo gabagabeynaya gurmad muxuu ay tahay waxa weeye hagar la'aan oo muslimiinta iyo walaalahood inay caawiyaan abaarta ka jirta deegaanada Puntland ayaa saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada waxaana dadku xilligan ay ku soo xaroonayaan kaamamka iyo meelaha kale ee ay door bideen inay ku noolaadaan kadib markii ay dhaafeen xoolahi ay ku noolaayeen